wasaaradda waxbarashada xukuumadda Soomaaliya ayaa shaacisay natiijada imtixaanka shahaadiga ee la qaaday dhamaadkii bishii May ee sanadkan iyadoo imtixaankan u fariisteen 22,434 arday oo imtixaanka ku galay 106 xarumood oo ku yaalla Muqdisho iyo gobollada koonfurta ee bartamaha Soomaaliya. Imtixaankan ayaa waxa u gudbay ilaa 22,499 halka ay ku hareen 6,905 arday. Sida lagu soo bandhigay natiijada rasmiga ah ee soo saartay wasaaradda waxbarashada, wasiirka waxbarashada xukuumadda Soomaaliya Mudane Cabdullaahi Goodax Barre oo la hadlay warbaahinta ku hadasha afka dowladda ayaa waxa uu sheegay in 10 arday ee ugu horeeya ee gashay imkaalmaha koowaad ee heli doonaan deeq waxbarasho lacag la'aan oo dalka dibadiisa meesha ay doonaan. 10 arday ee runtii magacyadooda halkan laga yeeriyay war saxaafadeedka ku soo dhaxbaxay waa ardayda wasaaradda waxbarashada ee u aqoonsatay inay yihiin 10 arday ee sanad dugsiyeedkan 2018-2019 ardaydii ugu dhibcaha badneed. Sida dhaqanka wasaaraddu ahaa, 10 ardayood waxay heli doonaan waxbarashada ay rabaan oo bilaash u noqon doonto hadday tahay waddanka gudihiisa iyo hadday tahay waddanka dibaddiisa. 10 arday min hooyinka min scholarshipska ugu wanaagsan oo iyagu doortaan ayay helayaan insha allah. Imtixaankan shahaadiga ayaa waxaa bilowgiisii hore ka dhashay muran kadib markii wasaaradda waxbarashada ay ku dhawaaqday markii imtixaanka oo socday 3 maalin la joojiyay sababo ku aadan in qishka imtixaanka uu baxay. Waxaana markale dib loo qaaday imtixaanka 27-kii bishii May ee sanadkan. Cabdi Axsan Guuleed, Shabeelle TV.